سلام الله عليكم كلانتو واناكسان خيارتان وكسو دواد حبين تكو وادي اخبار بالجملة وركي وقوا وينا دوني دو كبدا عاق تاشيكوين كي وقو حيسها بدنا عيان مركز صورو رندونا اسلام مركان وكسو قد بندونا برامجكو حتى بقلنا يا شركة دايفونا دا كانتا زاق اسمات فونس كسو دواد قضو بحي سبادان ودوني دو كبدا عاق تاكو سابسانيان كفاقي دي دونا اسلام مركان صورو رندونا ملكس تو اجوكتان وحن دلان هاي صور دواد برا مركا فلو دهو برتين فيسبوك سينو شير غريات بدوكو مهات سنتين آنو كو بلوني marka laga hadlayo yabaad barnaamijka ku maqli doontaan waxa kamid Arsenal oo iyaduna markaasi war farxadeed aan kaga hayo Tibas oo isagu yiri waa mahadsan yahay ninka haduu sanba ku biirin Barcelona iyo waliba Gavi oo ugu dambeynta oo barkii kooda kubadda cagta Barcelona lagu arkay iyo sheekooyin kale oo xiiso badan oo markaasi maanta aad looga hadlayo dunida kubadda cagta barnaamijku waxa taa bagelinaya shirkada iPhone-ada Kenta Zag smartphones markaas oo joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada follow barteena Facebook si share gareeyad badu mahadsan tiin aanu ku bilownay marka laga hadlayo waxa jira nadii kubadda cagta Gunners Arsenal iyo waliba eelaaminta eelaamisay heshiisina ugu dartay ninki Mikel Arteta aha waad ogtiin Arteta isaguna kamid yahay kuwan sahlan ee markaana ajeebka xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aysan marna u fududeyn Mikel Arteta in isagu sanadaha soo adag kooxdu la guuleysto laakiin hadana challenge adag buu galaya jisbu saaxiil 2027 ka wuxuu isagu sheegay soo inuu ugu faraxsan yahay markaana kooxda horumaray sameysay koob ay ku guuleystay kuwa kalena uu isagu rabo wuxuuron ku faanaya xamaaska iyo dareenka iyo waliba sida aan u dooneyno markaas inaan wax badan ku sameyno halkan aan ku soo gaarnay waan ku faanayaa buu yiri markaas anigu cilaaqada wanaagsan igala dhaxayso dhammaan naadiga qaybeeda kala duwan waxaan qadarinayaa buu yiri juhdiga cid kasta oo markaa u shaqeynaysa kooxda iyo shakhsiyaadka wanaagsan hamiga iyo waliba ilhaamka ama hanuuninta ugu jirta isla markaana dhammaanteen aanu wada dooneyno hore inaan u soconno waxaan dareemayaa buu yiri garab istaag la ii garab istaagayo markaa cid kasta ayaan uga mahadcelinaya hadalkan wuxuu ahaa hadal uu isagu jeediyay isla markaana waxay imanayaan iyadoo kulamadii ay soo noqonayaan iyadoo jaminsiga dhawaan la ciyaari doono iyadoo kooxda ay rabtay in talaab ay qaaday isla markaana wuxuun kooxda ay ku soo kordhayso markaasi marka arintan la eego waxay ku tusinaysaa horta inay timid waqti aan sahlanayn waqti cajiiba waqti dhaafay oo weliba xitaa wax badan waqtiyada soo aadan laga ogaan karo hadii arintan markaas ay miro dhali karto iyo hadii kale laakiin waqtigii waayuhu ayaan u deyn doonaa markaas arinta ku saabsan ninkan in guulaha Champions League iyo horyaalka sanadkan ama sanadka ku xiga laga doonayo ma fududaan doonto wararka qaar waxay leeyihiin xitaa heshiiskiisa inuu dhameysto ma la filayo ka hor inuu ka tago baabal rajeynayaaba kooxdu wararka qaar isbi leeyihiin laakiin ninka heshiis buu saxay waan arki doonaa inuu dhameysanayo in kale wuxuu ku xirnaan doontaa guulaha kooxda uu keeno sida uu guuleystay ku xirnaan doontaa markaasi sheekada ku saabsan arinta muhiimka ah ee Javier Tebas ayaa warkaaga keenaya Javier Tebas waa mid ka mid ah ragga cajiibka isla markaana dunida kubadda cagta dhan u yaala markay timaado hadal fudaydkiisa go'aamada uu qaadanayo buuqiisa nin sahlan maaha wuxuu yiri horto kali waxaan eray buu yiri Barcelona waa suurtagal lacabkan inay qaadato Nico laakiin haddana waa inta ka badan ma dhihin buu yiri waa ku faraxsanahay Nico inuu isagu Atletico sii joogo oo Spain haddana sii joogo oo ka sii ciyaaro waliba de waxay siinaysaa taasi buu yiri nadiido dhanba inay tartamaan markaasi marka wuxuu rajaynayaa in wax badan kooxda kubadda cagta Barcelona ay la sameyn karaan xidigaha maanta uu haysto markaasi ninka Kvelega sidoo kale wuxuu u rajaynayaa Valverde iyo waliba Atletico ay Atletico saa u leedahay Barcelona oo ku biiraya ayay uga carodeen markaasi aad baana loogu dhaliilay talaabadaasi shabakada The Sun waxay ka hadlaysaa ninkii Betancourt ahaa in 12 kulan la ganaaxi doono markaan ninkan xulkiisa mid ka mid ah telefishinada Uruguay su'aalo weydiiyay laacibiinta Tottenham wuxuu Son baa la weydiiyay wuxuu ka hadlay marka Son iyo in adeeradii inay isku egyihiin dhammaantoodba halkaas waxaa laga gartay cunsuriyad inay tahay Son in adeerkii hadduu egyahay adiguna in adeerka Suarez baad u egtahay Suarez baa la xasuustaa sanado ka hor markii uu joogay Liverpool inuu sidan oo kale u cunsuriyay kan hadda marka cunsuriyadda Latin America aad bay ugu badan tahay waa barooyin Uruguay xul waxaa jira hal inoo madow aad ka soo yeelin cunsuriyadda heerkay ka gaareen oo Uruguay oo Argentina marka
قوم كانوا وده عنصرية ده أبداً بمركزي هلكا مركا عنصرية ده لبيه طبعاً كلن جناحه ومركا كم طيسان كرا مركا بتنكور وأنا أركض دونا مركا من سيت أيه تدوات كان سر رسمي الله فري دونا قال كذي جناحه يقولي بمركا صورته قال لي ماذا محكمة دي دي قد شني بقول شني طبعاً كقد يدود له يستي مركزي طبعاً أفري طبعاً حليارد بالغو يستلقيه صوب الله وكو سغال لو كوني طبعاً إلا إيه هادا فيريل كودو ماركا لح إيه طبعاً كسبتمبر لباكون أفري لباتن وحي نغندون تامالين تسيدة رسمية بيش كيدو لو كالفوري دونو سيتي سامر كان اللي أغان دونو سيتي هالكيبه يكو سعوتا سيتي ساند كان مميد لبغري دونا ميسي وميد قاعك كعي دونو وقتي يويو أيانو دين دونا مرر بينا كهور دعنو لكي وقتي أياغو آمين دونا سيتي هادي ميل دير آدي دونتو سيتي هادي ربطين ميل دير يدو اي آدو وقتي نو شيغي دونا مركاسي لكن هادا حوغي اوغو وينا اوغونا دنبي سيداس بي تل ماميان توبركا كوحدة كوبادة عاكتا برشونا حوغي اوغو دنبي لغي هلا يوحي تل ماميان نينكي داني أولما أها إساقو إن او توبرتي توبركا مانتا ما لغو أركي أنسوفاتي يوولي بالركالة داني أولما داو عبا سوغا رحول كيسو isaguna guna dee waxa la leeyahay diyaar buu noqon kara kulanka jirona ninkii marka aan safati aha waa fursadii ugu dambeysay barcelona ninka horta waa nasiib badan wuxuu ku soo aaday duruf adag idoo ay barcelona yaani in barcelona ama kugu dirto ad soo noqotid booska aad hadana waliba lineup buu heli doona sababtoo ah veran torres adiga lineup ma siin kartid fati uu jooga marka ninkan waa fursadii ugu dambeysay ninka horta waa ka dhisaaya wada jiraan laakiin dhaawacyada iyo mustawil liita waxa kama qaban karo adiga laakiin koox uu jiraanayo ajeeb la iimaaneysa maanta oo dhan cadaadinaysa oo idin sameyn kara Felix marka Fati iyo waliba ninkii ahaa labadu waa lagu arkay maanta toobarkii ugu weynaa ugu dambeeyay lagu arkay dabcan ya kala toobarkii maanta lagu arkay wiilkii markaasi Gavi Gavi waxa ugu dambeeyay waxay sheegayaan in maanta isaguna uu toobartay kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan de sanad ka badan uu isagu dhaawacnaa ugu dambeeyay وصونا غضي قرمو عياري دونا عياريستي سننكن كمسو كيسو بيشان نوفمبر اما اكتوبر آخر كيدا سببتو ننكن هولقل كيس حديقينو لا الميتايو ايو عيقادان دونتا بالكالي لكن هادي عنوغان اوسان ايدكا داوامين كان ناعدكو هشان او ايدين صونا غضو oo bandhigii kulankii todobaad ay ku badineysan oo kalena qad ka dhaxday istaago waxba dil imaaneysa laakiin dhaawacyada cunugan inaan laga degdegina muhiima aad looga taxadaro ilaa iyo november ilaa iyo december dad gaarsiin kartaa xitaa sababtoo ah aad buu muhiim u yahay cunugan inuu dhaawacmaan oo qatar bay noqonaysa markaasi qolihii dortmund waa soo hadleen bil waxay sheegaysaa dortmund inay tiri barcelona waxaan ka helnay xogaa kale dhaqaale 148 milyan ay Barcelona Dortmund siisay markaas waxa jiray lacago abaalmarin ah Ousmane Dembélé goolkii ugu dambeeyay markuu Faransiiska u dhaliyay Barcelona lacag baa ku dhineed lacagtiidii waxa way waa bixiyeen lacagtii ugu dambeysay waa bixisay Barcelona isaga waa uu ciyaarayna Dortmund u jooga ayay bixisay Barcelona markaas waxaanay siiyeen lacagtaasi kooxda kubadda cagta ee Dortmund waayo waxay qayb ka ahayd qodobadii ku jiray heshiiskii ninkaasi 148 milyan waa la tageen markaasi lacagyadu warkiidiko ninka dhaawacayda qolka markii hore in jeefi jira ka bixin jirteen hadda isagoo koox kale u joogay xitaa waa bixinaysa marka shuruudda maaliyadii ku qiyaanay ma garan karay halkiinu ma sahlana si shar garay saaxiibadeena wadaaga qodob kale xiiso badan insha Allah xubinta laad baan ku kulmi doonaa salaam